سدح مو رج كوكو دي لا محيي سدح لا رج وكوكو دي لي سدح ايا رج وانا سدح ايا رج بغرني ما كقا سلام الله عليكم صاحب بياض ويد السلام يا ميرو البود دنيا دافيدا انك دهان ايسان ما انت وحن انو هيا سدح ماه ماهوت سدح ذا ماه ماهوت او وليبا سدح ليا سدح ماه ماهوت او وليبا سدح ليا انت انا برنامج كوكو دي قرين وعنو كاعد صرينا ان روسي فافيسو شير تي لايك ترى اد مرنبا ما ماذا كوبات وحي كلها ده هاي سدح ايا رق وقونا سدح ايا رق وقونا سن اما سدح نمبا رق وقونا سن واكوما سدح ذا محيين سدح ذا رق واكوي محي كريين سدح ذا وحا ويان نن تلكي ونعصا ششيه ونعبا خير كيسونا ونعقا maxaa lagala joodaa yahay macnaha u joodada iyo biya dhaca lagala jooda maamahdane maamadu waa saddex leey sida aynu arkayno waxa la yiri nin tulki u nacsa waa nin tulki u jilacsan u dhagan nugul tala iyo teela iyo tusaale intuba u hoggaansan waa tulki ayuu nacs u yahay oo nin tulki u adag ma ahan ee waa nin tulki u jilacsan u dhagan nugul waxaa la yiri talabaad nin shashayuhu nacaba nin shashayuhu u nacaba waa nin cadowgu iyo dadka ka soo horjooda mar waliba ay sheegaan oo afku ay ku hayaan oranayaan hebel hebel afku ay ku hayaan oo mar waliba u nacaba ninka saddexaad waxaa la yiri nin reerkiisu u naag ah ma nin baa reer naag u noqdo see weeye xaalku maxaa lagala jeedaa waxaa weeyaan ninka reerkiisu mar waliba u jajaban xaalka kore iyo xogta hoose intuba reerkiisu ka warqabo oo jajaban marxaladda guriga la socdo ee aanan martida ka ahayn gurigiisu ayaa lagala joodaa oo mar waliba u jajaban reerkiisu hagaag saddex buu rag kugu dila maxay yihiin saddexda rag uu kugu dilayo dhalad ha ahaado dhuxun ha lahaado hana dhimir yaraado saddexdaa ayuu rag kugu dila dhalad ha ahaado dhuxun halahaana dhimiriya hadduu dhalad yahay reer u dhashay ee tara reerkoodii meesha u degnaa adigu aad tegtid adigoo koyto ku ah ee shaqaaqanayn ka dhexaysay hadduu ninkaa ku qabto dhalad u yahay dhuxun iyo meeluu ku gabadana uu leeyahay uuna dhimir yar yahay uusan garanayn waardee ninkan dee aduu marti kuu yahay dee maanta waad ka awood badan tahay magan buu kuu yahay uusan garanayn ku dil ninka waxaa weeyaan ee carabkaaga ayuu dhulka dhigayaa saddex ayaa rag boqornimo ka qaado gareexo gacan guran iyo gadoon jilicsan saddexdaa ayaa rag boqortinimo iyo madaxtinimo ka qaado gareexsan in ninku markuu boqor ama waxaa weeye dad xukumay ama madax yahay inuu dhan u bato waxaa weeye ma wanaagsano wax u fiicanna ma ahan mar waliba waa inuu ahaadaa mid dhexdhexaada oo cadaaladda u gareexaadna uusan marna galayn laakiin uu garanayo gar ilaah gacan guran waa qofka madaxda ahi ama boqorka ama suldaanka ama ugaaska ama garaadka waxaad adigu tiraahdaba waa inuu yahay qof gacan furan oo wax bixis leh ee uusan ahayn qof bakhayl ah oo gacan guran oo waxaa weeyaan wax weliba isagu qudhiisu la jecel oo cid kale aan wax la doonayn waa inuusan noqon qofka saddex gadoon jilicsan qofka madaxda ahi ama suldaankahay ama garaadkahay waxaa looga baahan yahay go-aan aamin adag waxaa looga baahan yahay adaday hogaamintiisu aysan ahayn mid hadba waa inuusan ahayn qof wadadiisu si fudud aanu samayn qof yaraaca wamaasantii saaxiibayaal.